waatahay waxaan u sii gudageli doonaa barnaamijyadeena kale barnaamijkeedu ku soo maqano waa wariyaheena jooga magaalada Athens dalka Greega ayaa wuxuu noogu soo warramayaa xaaladda Soomaalida ku nool dalkaas waxaana ka weydinay sida ay ku nool yihiin iyo waxyaabaha ay ku sugan yihiin wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay wariyaheena Maxamed Deeq sida tan Maxamed Deeq okay dad qaxoota oo Soomaali oo tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan tahay ilaa 1500 oo ruux oo dhamaantood wadankan soo wada galay dhowrkii sano ee la soo dhaafay oo ka soo galay xuduudda bad iyo bariba leh ee wadanka Greega uu leeyahay wadanka Turkiga ayaa waxay ku nool yihiin magaalada madaxda wadanka Greega ee Athens dadka waxay isugu jiraan rag haween caruur iyo dumar intaba waa ay isugu jiraan waxaana ay dadkaas hawadooda ay tahay sidii mar un ay wadankan ay ugu bixi lahaayeen ayagoo markaas raba in ay usii gudbaan wadamada ku yaala midowga Yurub ama guud ahaan qaaradda Yurub dadka inta aynu soo gaarin wadanka Greega waxa ay soo maraan safar runtii aad iyo aad u dhib badan oo laba qaab ay ku soo galaan wadanka Greega qaarkood waxa ay soo maraan badda u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Greega oo la yiraahdo badda Iija oo waxa ay soo raacaan doon yar ama waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo balam ayagoo ku soo raaca tiro aad iyo aad u fara badan oo runtii marka laga yaabo in halis fara badan ay kala kulmaan safarkaas oo ay ku soo marayaan badda sababtoo ah badda ay soo marayaan ma soo qaataan doonyasha oo waxay soo raacaan sida aan horey u soo sheegay waxyaabo iska simbal ah ama bacal la buufiyey oo kale ayagoo markaa ku soo raaca tiro xad dhaaf ah dadka markaa hawsha qabta oo soo qaadayana ma ahan dad oo markaa nafsadooda ka naxaya waxaa dhacday in qarash fara badan ay ku bixiyaan hawsha safarka mararka qaarkoodna waxaa dhacday in badda ay ku qalimaan oo ay ku geeriyoodaan kadib waxa ay dadka ay beegsadaan jasiiradaha aad iyo aad ugu dhow xuduudda wadanka Greega oo la leeyahay wadanka Turkiga oo ka mid yihiin jasiiradaha lagu magacaabo Samos, Midilli, Farmakos iyo kuwo kale oo fara badan kadibna waxa soo badbaadiyay askarta Mariniska wadanka Greega oo jasiiradaha ku xira kadibna markaa u soo gudbiyay magaalada madaxda wadanka Greega ee Athens ayagoo markaa siinaya sharciyo ku meel gaar ah oo ay leeyihiin waxa laga rabaa qof kasta in wadanka sida u dhaqsiyaha badan uu ka baxo sidoo kale waxa ayagana jira qaar kale oo ku soo gala safar lugta ah oo laga yaabo waqti fara badanna inuu ku qaato halis fara badanna ay kala kulmaan ayagoo ka soo gudba xuduudda dhulka oo markaa labada wadan Turkiga iyo Greega u dhaxaysa waxa dhacda mararka qaarkood in ay qabtaan askarta xuduudaha ilaaliya ee labada dal waa Turkiga iyo Greega oo laga yaabo in ay markaa xuduudka labada dal ay ku xiraan kadibna maxkamad loo soo saaro oo markaa laga yaabo in wadanka lagu sii daayo ama dib loogu celiyo wadanka Turkiga guud ahaan hadii aan ka waranno Soomaalida ku nool magaalada madaxda dalka Greega ee Athens waxa ay isugu jiraan laba qaybood
qaar marka ay ka soo laabtay wadamada midowga Yurub oo halka u yimid in ay ka sameystaan mashruucyo ganacsi oo waxaad arkaysaa in qaar ka tirsan Soomaali ay ka soo laabatay Yurub oo halka ka sameystay mashruucyo ganacsi sida qaarkood waxa uu furan goobo marka ay ku ganacsanayaan oo ka mid tahay dukaanyo iyo xalli jira maqaayado iyo wixii la mid ah qaarkoodna waxay ka shaqeystaan xawaaladaha inta kalena waa dad marka wada doonaya in ay ka baxaan wadanka Giriiga ayagoo marka beegsanaya wadamada ku yaala midowga Yurub runtii noloshooda marka eegto Soomaalida marka qaxootiga ku ah wadanka Giriiga waxa moodaa in aad iyo aad nolosha marka ay ugu adag tahay sababtoo ah wadanka Giriiga inkastoo uu kamid yahay wadamada la isku dhaho midowga Yurub haddana qaanuunkoodu wali taxgelin buuxda ma siinayo qof qaxootiga ah in ay ka helaan dhammaan waxa qofka qaxootiga uu xaq u leeyahay marka loo eego wadamada kale ee ku yaala midowga qaaradda Yurub waxa kaliya oo qaxootiga Soomaalida halkan marka ay siiyaan wadanka Giriiga waxa waaye ayagoo marka siinay sharci oo ay ku joogi karaan wadankan waa cidii marka iska dhiibta oo doonaysa inay halkan ku noolaato taas oo runtii marka aad eegto Soomaalida ayna ku qanacsaneen oo waxay ku leeyihiin sharciga hadii aan helno waxa loo baahan yahay qofkii yani in uu helo noloshii oo dhameystiran oo ay ka mid tahay cidii marka doonaysa inay shaqaysato in wadanka ay ka hesho shaqo fiican cidii doonaysa marka inay wax barato ayadana sidoo kale in ay ka helaan arrimaha dhamaantood oo aan soo sheegay oo marka loo eego wadamada kale ee ku yaala midowga Yurub aanan laga heleynin wadanka Giriiga